gudiga difaaca Puntland oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Garoow ee caasimadda dawladda Puntland ayaa ka hadlay xiisadda ka taagan deegaanka tukarraqa u dhaxaysa Puntland iyo Somaliland. Gudiga ayaa ku adkaystay in gobolka Suul uu ka tirsan yahay Puntland isla markaana ay soo ceshan doonaan. Wasiirka amniga Puntland Axmed Cabdullaahi Yuusuf Dowlad ayaa ugu horreyn shirka jaraa'id ka hadlay. Dowladda Puntland ugu horreyn iyo mowqifkeeda waxaan ugu baaqaynaa ummadda reer Puntland in howlgalka xoreynta iyo sugidda amniga dalka uu socon doono ilaa iyo laga xaqiijiyo amniga dalka dhammaantii xuduudihiisii hore, xuduudaha Puntland ee dastuurigaana la soo xarageliyo lana sugo amnigooda. Wasiirka amniga ayaa sheegay in dowladda federaalka aysan qayb ka ahayn dagaalka Soomaaliland iyo Puntland ku dhex maray deegaanka Tukaraq. Dagaalkaas oo ay aduunweynaha u sheegaan mar walba, aduunweynaha ay ka dhaadhiciyaan inay Puntland iyagu soo weerartay, Soomaaliland ay soo weerartay. Haddaba sida xaqiiqadu tahay, 8 January ciddii ataaga iyo weerarka soo qaaday gardarradana geysatay caalamka indhihiisu way arkayeen. Mana aha xilliyadii jaahiliga oo hadda aynu ku jirro oo qof walba intuu wax iska sheego oranayo adduunkan ka dhaadhicinaya. Xamar iyo Soomaaliweyn iyo federaal baa soo weeraray, wax soconaya maaha. Waa lagu jeedaa ciddaa soo weerarteen waa Puntland. Xamar federaalka xamar bay joogaan, mana soo weerana cid. Waxaa la rabaa marka caqliga dadka saaxiibka la ah in Muuse Biixi iyo madaxdiisa ay ka dhaadhiciyaan wax kan u akhriya wax soconaya inaanay ahayn adduunkuna uu ku qoslay. Afhayeenka madaxtooyada Puntlandna wasiir dowlaha xiriirka golayaasha dowladda Puntland ayaa ka hor yimid wadahadallo la filayo inay yeeshaan Soomaaliland iyo dowladda Soomaaliya oo lagu xalinayo xiisadda ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Suul. Maxamed iyo wasiir Cabdulla Timcade waxaan rabaa inaan raaciyo si aad la socotaan maana dhaweyto madaxweynaha maamulka Hargeysa wuxuu qabtay shir jaraa'id oo uu leeyahay waxaan jirta wada hadallo noo socda annaga iyo federaalka. Shalay waxaan u sheegnay ummadda Soomaaliyeed Puntland iyo beesha caalamkaba in aan dhul Puntland leedahay federaal gurgurta ka geli karin, Muuse Biixina uusan la shiri karin, lana fariisan karin, kalana hadli karin dhul Puntland qof Soomaali oo kale, isaguna duulan yahay. Waxaan ku celinaynaa shacabka reer Suul ee la dhibaateynayo baa la xoreynaya. Waxaan kaloo u sheegaynaa Muuse wuxuu soo wareystay Koofi, annaguna waxaan soo wareysanay sayidkii Laascaan, aan isku imaaneyna. Taasina furi waxaan u sheegaynaa ninkeeda Muuse aan u sheegaynaa. Gobollada Suul, Sanaag iyo Cayn waxaa ku muransan Puntland iyo Soomaaliland, waxaana ay dhowr jeer beesha caalamku ku baaqday in la joojiyo dagaalka u dhexeeya Puntland iyo Soomaaliland kuna saabsan gobolladaasi. Jaamac Ciise Maxamuud, Star TV, Garoow.